rasuulku suu cibaadada ugu raaxaysan jiray ee calayhi salaatu wasalaam ugu macaanay markuu bilaal la hadlayo war yaa bilaalow kac adin oo salaada noo adinka ku dhufo bilaalow noogu raaxay salaada adinkeeda suu rasuulku ugu raaxaysan jiray adinka salawaatullaahi wasalaamu calayh inaga iminka masaajidka markaynu soo aadayno in badan oo ina ka mid yihiin xagajiid baynu ku imanaynaa iyo wahsi markuu qofku yimaado oo masaajidkii soo galo 2 rakacood hadduu tukado sunnaa waa khayr markaasuu inta salaada la sugayo kol meeshuu quraan kitaab la soo baxo akhrin lahaa ayuu moobilkii daawanaya ama fariimo ka jawaabaya ama moobilkiisii marba wax dhagaysanaya wax duubaya meesha uu ku jira iyo wuxuu u soo galayba dhadhanka ay leedahay iyo waxa uu sugayaba aad ugu qiimaysna salaada marka la galo muadinku qiimo oo imaamku salaada galo waxoogaa hadduu dareemo salaada in lagu raagay kabaha markuu qaadanayo dhaqaaqo duryani hadal buu bilaabay armeeshani masaajidku waa maxay dadka waa lagu cadibaya meesha salaada maxaa loogu gal saacado badan inuu maqaaxida ka sheekeeyo ama uu dibadda cid isla taago saacado badan hadlo ama uu telefoon ku hadlo dhadhan macaan bay u haysaa laakiin inuu inta yar masaajidka u fadhiyo ee salaada uu ku jiro Allah weynee boqorka cadiimka uu hor taagan yahay culays buu dareemaya culays ayuu inta dareemaya rasuulkuna salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi aad buu wuxuu uga hadlay arrimaha soo kale haddii ay dadku ogaan lahaayeen adinka oo qofku muadin noqdo adimo fadliga ku jira iyo safka hore salaada lagu tukadaa hadday dadku ogaan lahaayeen waxa ajar iyo nimco iyo cibaado iyo dhadhan wacan ku jira hadday si kale u kala heli waayaan way u qori tuuran lahaayeen buu nabigu calayhi salaatu wasalaam marka nabigu sallallahu alayhi wasallam dadku hadday ogaan lahaayeen salaado goor hore la yimaado oo masaajidka la soo galo qiimaha iyo dhadhanka iyo macaanka iyo cibaadada ay arintaasi ku fadhido hadday dadku ogaan lahaayeen nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u kala baratami lahaayeen salaada subax iyo salaada cishe qiimaha ay leedahay jamacoo la xaadiro dadku hadday ogaan lahaayeen oo ay u suuro gali weydo inay si kale ku yimaadaan iyagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam gurguuranaya iman lahaayeen la atawhuma walaw habwa iyagoo gurguuranaya ayay iman lahaayeen mid cagale iyo mid buka iyo mid gaadhi wata iyo mid soconaya uma kala hareen rasuulku sallallahu alayhi wasallam nabigu sallallahu alayhi wasallam say cibaadadu ugu dhadhami jirtay salaadu habeenkii isu taagi jiray intuu kaco Aisha waxay leedahay anigoo la huwan gogolna kula jiifa ayuu tartiib aanan dareemin intuu go'a iska rogo ayuu ka bixi jiray markaasuu go'a ii celin jiray kabihiisu tartiib u qaadan jiray waa cadayan jiray waa kor tagi jiray waa weysaysan jiray salaadu isu taagi jiray mar dambaan isrogaa mise waa taagan yahay ama waa sujuudsan yahay aqalku waa madow gacantan sida ay yiraahdaayo waa qol yar oo kooban oo cariisha isagoo sujuudsan baan adimadiisa gacantaydu taabataa mise adimadii dhiigii baa ku gorarayo intaasay la ekaadeen salaada markuu ka baxo ayaan waxaan oran jiray ilaahay dambigaaga hor iyo kii dambe waa ku dhaafay sidaad u taagneed dhiigii oo dhan waa gororay lugahaagii ku soo dhacay naftaada u tudhi ya Aisha afala akunu abdan shakura Aisha miyaanan ahayn adoon ilaahay u mahadnaqay ilaahay nabinimu isii islaamimu isii diin buu ii dhigay kitaab buu isii ummadaas oo dhan buu ii soo diray ma badareemayo taagnida dhiiga gororay ee jilbi lugihiisa ku dhacay nabiga sallallahu alayhi wasallam macaanka u cibaadada dhansanay sallallahu alayhi wasallam